وكوبي توان كبش على بيت بنات ديسمبر سنة لباتن كوبي لباتن خذ بضاعة نقوس وقدم دون برامج كي نادي ونبقى قدر وحقيقة كان قنية وزارة الدبيرة دور الجبلات كي رشبة اللو فرينا وقدرت هي يضع لشقيا شر لقدا فري مجلة مقدشو الله جه الله يو أستين تحريق سود ميت كدور الجبلات ده قلم دوي رشبة اللي ما مرق قبل كبنات دير ومرق سو صاريد على يرادة من ديدو كوبي سنة وقوس كان مقدشو خذ بضاعة سيوكو كلا يدكم مغل الدونتان إيو حالته قدم بيه ورر كيتوبيا مركز لاس مغل وناكسن صاحب بيال اسوسو نغدو ناكسن وحينو كوب اللعبة إنا دولد قبلات كان يشبه اللي قرحانا وزارة بيرها يوراف كدولد قبلات كان او إيضو فرين هذا قدر تيه هي أذها لشقية وزارة way ugu horeeyso ay adaf aw oo qaramada madow ka tirsan waxana sidaas oo kale wasiir ku xigeenka wasaaradda beeraha maxamed bashiir qasim daqare oo ka hadlay wareejinta agab loogu talagalay in lagu wareejiyo beerileyda gobolka shabeelada dhexe oo ku sheegay in hay'ado qaar ay jiraan in ay alaabti loogu talagalay ay ka soo qaadaan deeq bixiyayaasha isla markaana ay ku hayaan guriyahooda waxana uu ka digay in arintaasi aysan marnaba dhicin cid alaala cidii lagu qabtaan ama lagu arkaana ay iyagu markaasi u aqoonsan doonaan in ay diyaar u ahaayeen ka shaqeynta horumarka dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaan jeclaa halkan inaan fariin ugu diro FAO aad ay u mahadsanayeen wada shaqeynteena balse waxa jira gaabis badan dowlad Hirshabeellana ma aqbalayso habsan iyo howl muddadeedii dhaafto iyo mid madow sidaa darteed waxaan leeyahay howl loogu talagalay beerleyda waqtigii loogu talagalay aan la soo gaarsiin kambani inta alaab soo qaado magaalada iska dhaxtaalo aan wasaaradu ku soo gaarsiineyn dowlad goboleedka Hirshabeelle wasaaradda beeraha ma aqbalayso arintaas fariintaas waxaan rabaa in ficil ay ku bedelaan oo ay arintaas saxaan sidoo kale sidaad ogtiin xilliga lagu jiro waa dayrsi xilligan abuurka dayrsi loogu talagalay ee aan ku ballanay ganacsatadii u tartantay ee ku guuleysatay haddii aan wali abuurkaas la dhiibin macnaheedu waxay tahay waa garan kartaan shir looga hadlay astaynta xariiq soodameedka dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo sidoo kale maamulka galmudugga ayaa laga daafray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyadoo ay ka qayb galayaan xubnooga kala socda wasaaradaha arrimaha gudaha dowlad goboleedyadaasi gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee guddiga soodimaha ayaa waxa uu isagu ka jeediyay shirkaasi khudbad dhinacyo badan kaga hadlay taasi oo uu ku tilmaamay muhiimadda ay leedahay xaqiijinta xariiq soodameedka dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo galmudug marka hore markii la yiraahdo dadka suudin baa la sameynayaa waxay u fahmayeen mulla yaabanaayeen dadka inay shacabka la kala goynaayo laakiin hadda waxay soo gaareen heer arintaas loo wada inay tahay arrimo macnaha idaari ah oo maamulka saad ogtihiinba suudimaha dalka hadday gobollo yihiin hadday maamul goboleed hadday yihiin hadday degmo yihiin waxay asaas u yihiin dowladnimada xagga amniga meeshuu ku kala eg yahay labadan degmo canshuuraha meel ay ku kala eg yihiin doorashooyinka qof iyo cod oo la rabo waddankan in la gaarsiiyo saad u ogtihiin waddankan isagoon ka dhicin doorasha qof iyo cod xasilooni ma helaayo waa hadafka loo socda nidaamkan 4.5kana lagu baabi'in rabo maamulka gobolka banaadir ayaa war ka soo saaray dhalinyarada mindiyaha ku hubaysan ee isagu ku sugan ama ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka kulan uu guddoomiyay guddoomiyaha gobolka isla markaana ka dhacay magaalada Muqdisho gaar ahaan xarunta dowladda hoose ee xamar ayaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin dhalinyarada waxyaabaha maandooriyaha ku isticmaala gudaha magaalada Muqdisho iyo kuwa kale ee ku haysan mindiyaha waxaana kulanka kadib warbaahinta la hadlay Saalax Xasan Cumar Saalax Dheere afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo ka warbixiyay kulankaas iyo sidoo kale amarada maamulka gobolka Banaadir uu ka soo saaray maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya taliska guud ee ciidanka booliska ee Soomaaliyeed ayaa waxa ay isla garteen in la sameeyo hoggaan gaar ah oo la dagaala maandooriyaha iyo ka hortaga anshaxumada kuwaasi oo dhawaan ka howlgali doona magaalada Muqdisho iyadoo aan fariintan ugu faa'iideysanayno waalidiinta ku dhaqan caasimadda magaalada Muqdisho ee dhalay caruurta iyagu ku hubaysan mindiyadii baangadaha rabshadaha ka sameeya magaalada Muqdisho iyo sidoo kale caruurta iyaguna isticmaala maandooriyaha waalidiintooda in ay caruurtaas gacan ku qabtaan maalmaha soo socdana ay ogaadaan waalidiintaba in ay laamaha kala gedisan ee amniga iyo weliba hoggaanka cusub ee la dagaalanka maandooriyaha iyo ka hortaga rabshadaha iyo anshaxumada ay howlgallo baaxad leh ka samayn doonaan magaalada Muqdisho
la taliyaha dhinaca amniga ee madaxweynaha dowlad goboleedka gel mudug ayaa sheegay in la xalin doono khilaafyo yar yar oo ka soo xusboonaaday deegaanada dhowrka ah ee dowlad goboleedkaasi gel mudug waxa sidaas oo kale uu tilmaamay in loo baahan yahay inay ka wada shaqeeyaan bulshada halkaas ku dhaqan sidii looga hortagi lahaa falalka amni darrada dhalin kara iyadoona magaalooyinka dhowrka ah ee dowlad goboleedkaasi uu sheegay la taliyuhu inay ka bilaaban doonaan howlgallo lagu dagaalamayo dadka falalka amni darro kaga shaqeeya ciidanku booliska ahi ma shaqayn karaan gaari dhashiika amarka ma dambiga kama sugi karaan amni gaari suuga amni kama sugi karaan jeeb amni kama sugi karaan daba jeex amni kama sugi karaan waxay ka sugi karaan tooga iyo ninka muxuu ahaayey waxa la yiri wasaqda waxa inta wasaqdu waa maxay wasaqdu waxa weeye la soo la dhaqaay oo gobolka laga qabtay waa alkoolistaha waa tooga waa ninka muxuu ahaayey aad u qaab daran waa inta waxa dambe amniga laga sugaa intii markaa waxa yeesheen garbo garba yeesheen anigu waxaan taa kaga baxayaa in aan anagu tashano run isu sheegno saraakiil ka tirsan hay-adda tayadhowrka dalka ayaa waxaa tababar looga furay magaalada muqdisho ee caasimada dalka waxaana tababarkan furay agaasin ka socda waaxda waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya iyadana kulankan uu socon doono muddo 3 bisha ah waxaan halkaas hadallo kooban ka jeediyey mas-uuliyiintii ka qayb galay kulankaas oo markaas iyagu qayb ka ahaa saraakiishaasi hadday ka khasaartay ka war saddexdii casheed meesha fadhiday ilaahay agtaaday eber lagaga qoro ka war laakiin dr cabdinaasir uu ku qoro 100% waad ku khasaartay meesha markii niyadda ha la hagaajiyo waxa saxda ana ha la qaato haddaan ku soo celiyo laba arrin baa anigu muhiimsan waxa meesha ku jira nidaamka waxa la qoray ha la barto ha la qaato waraaqa inagaaga buuxa markaste talabaad ha loo diyaar garoobo caqabaadka inaga hor imaan doona aad iyo aad baad mahadsan tihiin ilaahay subxaanahu wa tacaala tawfiqadeen waafiq qabiil dambe wararka ayaan isla soo garanay saaxiibayaal markan haddii aynu eegno xaaladda itoobiya ayaa weli cakiran iyadoona abiy axmed ra-iisul wasaaraha waddankaasi uu sheegay in wejigii koowaad ee dagaalka lagula jiro kooxaha fallaagada ah ee TPLF ama tigreega uu isagu sheegay in uu soo gabagabo wejiga labaadna ee dagaalkaas uu bilaaban doono maalmihii ugu dambeeyey furimaha dagaalka ayuu ku sugnaa isagoona dib ugu soo laabtay xafiiskiisa waxaana halkaasi ka jira xaalado bini aadanimo oo ka dhashay dagaaladaas u dhexeeya ciidamada federaalka iyo kuwa fallaagada ee TPLF islamarkaana ka soo horjeeda dowladda federaalka halka ay ku dhimaato iyagana waan eegi doonaa saaxiibayaal gudaanidaas ayaan jeclaan ku hafiyo wararkii dunida anigu guuxa soo saar halkan idin kala socodsiinay kaamirada yuusuf abubakar ibraahim nabadgelyo